si aanu xoga dheeraad ugu hallo cudurkan iyo siduu u faafo, siduu u dhasho, iyo waxyaabaha lagu garto. Haddaba cudurkan jadeecada waxaa noogu warbixiyey Dr. Cabdiraxmaan Madar oo ka howlgala xarun caafimaad oo lagu magacaabo HCMC. waxaanu ku warbixiyey cudurkani iyo waxyaabaha lagu garto iyo daaweyntiisa. isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, measlesku waxa weeyaan xanuun ay keento virus ku dhacda inta badan caruurta yaryar. Waa xanuun aada u khatar ah oo keena dhibaatooyin fara badan ku keena caruurta yaryar. Waxaa ugu muhiimsan xanuunadaasi maaha un kuma eka inuu qandhada iyo finanka ka soo baxaya aynu ku aragno iyo qufaca. Wuxuu keenaa dhibaatooyin badan sambabada oo nemonia iyo ay ka mid yihiin, iyo waxaa kaloo dhibaatooyin badan ku keenaa maskaxda oo uu caruurta ku keeni karo cawaaqib xumo fara badan, maadaama ay qaarkood ku dhici karto in dhega la-aan ama indha la-aan ama xanuunka qalalka la yidhaahdo. Marka waa xanuun runtii aada u khatar ah oo u baahan in digtooni badan laga yeesho. sida looga hortegi karo xanuunkan waxa weeyaan waa tallaal. Tallaalka waxaa la bilaabaa markay caruurtu gaadhaan sannad, waxa ku kalena markaa uu ku xigaa oo waxaweyaan laba tallaal isku xiga oo bilaabmaya markay 12 bilood ilaa 15 bilood gaadhaan. caruurta yaryar haddaba sanadka aan gaadhin ee aan iyagu gaadhin xilligii tallaalka, waxaa iyadana dhibaato haddii ilmihii ka weynaa uu xanuunkii ku dhaco, ilan iyagoo tallaalkii ma qabaane, iyagiiba markaa dhibaatadii ku dhacaysa oo aan tallaalkii qabin. waxaa kaloo iyaguna kuwa aan iyagana la tallaalin ee tallaal lahayn hadday jiraanba, iyagana waxa weeyaan xanuunkii way qaadayaan. waxaa iyaguna jiri kara dad caruur yaroo xanuuno kala qabo oo ay difaacoodu yaryahay oo kansarka iyo ka mid yihi oo iyagana aan tallaalkii qaadan. marka haddii caruurtii aan la tallaalini, iyaga uun maaha waxay dhib ku hayaan caruurtaa kale aan weli tallaalkii ama gaadhin ama sabab kale oo caafimaad aan loo tallaalin. waxaan kula talin lahaa bulshada ama hooyooyinka ama abayaasha soomaaliyeed ee jaaniska oo helaynay daawadaan TV-gan ama hadalkan inay caruurtooda tallaalaan. tallaalku wuxuu muhiim u yahay haddii ilmihii sidaan horeba u sheegay aada waxa loo kala qaadaa direct contact ama hindhisada ama qufaca, waxaa la isugu imanayaa gathering fara badan meelaha masaajidada, daycare-rada, iskuullada, dugsi qur-aanada, maadaama caruurta isugu imanayaan. waxaan ilmihii aan tallaalayn xanuunkii ku qabay hadduu meesha joogo wuu qaadayaa. haddii ilmihii yaraa markaa ay isugooda yimaadaan meel, ilmihii xanuunka qabay wuxuu qaadsiinayaa kuwii kale, wuxuu qaadsiinayaa kuwii aan sanadka gaadhin ee aan tallaalka lahayn, wuxuu qaadsiinayaa kuwii iyaguna dhibaatada kala qabay ee aan tallaalka qaadan hadday jiraanba. waxa markaa tallaalkani uu muhiim u yahay ilmahaagii baad daafacaysaa oo ilmahaagii baad ka ilaalinaysaa dhibaato la garanayo sida looga hortago oo aada loo yaqaano inuu ka hortegayo. waxaad ka ilaalinaysaa inuu communitygii ama ardaydii kale uu deriska ama neighborka ama iskuulka la dhiganayay ee uu la imanay inuu qaatsi, aad ka ilaalinaysaa communitygii guudaynu deganayna, dee waxaad ka ilaalinaysaa. markaa waxaan odhan lahaa anugu waxa weeyaan waalidka waxa waajib ku ah inay ciyaalkooda tallaalaan si ay u badbaadiyaan ilmahooda, deriskooda, ardayda wax la dhiganaysa, iyo communitygan la noolahayba si ay uga badbaadiyaan inay tallaalaan baa muhiima. Cismaan Axmed, Cismaan Star TV, Hargeysa.